kulan waan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Puntland iyo Jubbaland oo wada qorshaal isku ah dowladda federaalk iyo dalal ajnabi ah oo lacago ku bixinaya xilliga lagu dhawaaqayo xisbiga Saciid Cabdullaahi Dani oo la ogaaday qorshaalisa oo socda. Wararkii ugu dambeeyay doorashada galmudug iyo halka la kala marayo, waxaana la bilaabay in odayaasha la tababaro. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid ah 40 garsooro oo la shaqaaleysiiyey balse la joojiyo shaqagelidooda, maxay tahay sababtaas? Barnaamijka sidoo kale waxaa ku daawan doontaan Trump oo jawaab ka bixiyey weerarkii gantaallada ee Iran. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusubtahay, fadlan subscribe saar ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad. Halkan markeena wararka ku baahino aynu ku bilaabnay, Puntland iyo Jubbaland ayaa ka wada hadlay qorshaalis ah oo dowladda federaalka ka dhanaaya wadaal labada madax. Dalal ajnabi ayaana lacaga ku bixinaya. Warar soo baxaya oon helayna waxay sheegayaan in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo galmudug ay damacsan yihiin inay sameystaan isbaysi karana dowladda federaalk ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Waxaa muddo dheer lagu guldareystay xalinta khilaafaadka maamul goboleedyada qaar ee dowladda federaalka kadib markii labadaba ay gacanta ka taageen khilaafaadyadaas. Khilaafaadyadan ayaa hadda sii xoogeysatay sida muuqata, waxaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Maxmed Madobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani ay doonayaan inay ku dhawaaqaan isbaysi kale oo ay doonayaan inay ku mucaaradaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isbaysigan hadda waxaa qayb ka noqon doona Axmed Ducaale Geel Laxaaf, madaxweynaha maamulka galmudug oo loo xaglinayay in uu dowladda federaalka la jiro balse sida muuqata hadda dowladda ka gadoodsan. Sidaa daraaddeed waxaa la tilmaamayaa inuu noqon doono gacan kale oo muhiim ah oo labadan madax ay haystaan. Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madobe waxa uu ahaa mid ka mid ah maskaxdii ka dambeysay iskaashigii maamul goboleedyada oo ay ku midaasnaayeen 5 maamul goboleed, walow markii dambe ay ka baxeen madaxweynaha Hiir Shabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo doorasho ay ka dhacday Shariif Sakiina laga guuleystay. Waxaa sidoo kale ka baxay madaxweynihii Puntland Cabdulli Maxamed Cali Gaasoosna doorasho dhacday laga guuleystay. Hadda waxaa socda isbaysi kale, waxaana la tilmaamayaa in isbaysigan garabka ugu weyn ee dibadda ay taageerayso ay tahay Imaaraadka Carabta. Saciid Cabdullaahi Dani oo dhawaan ka soo laabtay Imaaraadka ayaa la dareemayaa in qorshahan qayb muhiima uu ka wado oo ugu yeeray labada madaxweyne inay yimaadaan garoowe balse labadaba kulmadooda ama safarkoodii garoowe ay baaqdeen. Qorshaha xiga ayaan la ogeyn halka uu noqon doono balse waxay ku dhawaaqi doonaan isbaysi kanana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaramada midoobay ayaa marar badan waxay ku baaqday in la xaliyo khilaafaadka ka dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka balse sida muuqata waa lagu guldareystay muddo dheer in khilaafaadkan la xaliyo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madobe geestiisa waxa uu weli dagaal kula jiraa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aan weli doorashadiisa aqoonsan balse Saciid Cabdullaahi Dani oo dhowaan warbaahinta kula hadlay garow waxa uu sheegay inuu Muqdisho safar uu ku tegi lahaa uu ka baaqday kadib markii la aqoonsaday Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madobe. Sababtii Muqdisho u tegi lahaana ay ahayd in dowladda uu kala soo hadlo madaxweyne Madobe. Waxaa la ogeyn tallaabada xigta oo ay qaadi karto dowladda federaalka si ay kaga hortagto isbaysigan, iyadoo la ogsoon yahay in isbaysigan aysan ka mid noqon doonin madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed lafta gareen ee kan Hiir Shabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in warwaanta u dhexaysa dowladda iyo madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Geel Laxaaf ay ka baajin karto inuu xaaf ka mid noqdo isbaysigan, taasna waxay ahaan doontaa in Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Madobe keligood ay ku noqdaan isbaysigan. Geesta kalena madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa si rasmi ah waxa ugu dhawaaqay in xukuumaddiisa ay furanayso urur siyaasadeed. Xisbigan ayaa dowladda kaga qaybgeli doontaa doorashooyinka Puntland ee soo aadan, kuwaas oo qorshuhu yahay inay noqdaan qof iyo cod, isagoo ka hadlaya xaflada sanad guurada koowaad ee doorashadiisa oo lagu qabtay garoowe. Dani waxa uu caddeeyey inay ka go'an tahay hirgelinta nidaamka xisbiyada badan. Urur siyaasadeedka ee xukuumadda Dani ayaa lagu soo bandhigi doonaa garoowe bisha Febraayo 2020-ka sidoo ku dhawaajiyo hogaamiyaha maamulka xubinta ka ah federaalka. Waxaa lagu guda jiraa howlaha dhismaha ururka, waxaana insha allah bisha labaad ee sanadkan lagu dhawaaqi doonaa ururkaas qorshihiisii magiciisa ayuu ku daray. Dani ayaa u sheegay martida xaflada inuu rajaynayo inay ka mid noqdaan ururkaas, inkastoo uu raaciyey waxaan hubaa inay jiraan kuwa diidi doona waxaan diyaar u ahay tartan, ayuu yiri. Guddiga doorashooyinka oo daa furay qorshe howleedkiisa ayaa mar sii horeysay bilaabay diiwaangelinta ururada siyaasadeed soona bandhigay habraaca loo marayo. Xukuumadda Dani oo muddo kooban ku magacowday isla markaana kordhisay miisaaniyadda guddiga ayaa kalsooni ka muujisay inay Puntland ka saarta nidaam for waa xukuumadda Dani oo muddo kooban ku magacaawday guddigan isla markaana kordhisay miisaaniyadda guddigan ayaa kalsooni ka muujisay in Puntland ay ka saarto nidaamka 4.5.
wararkii ugu dambeeyay doorashada galmudug adeynu fiirina xulista xilbanaanta baarlamaanka galmudug ayaa si rasmi ah loo bilaabi doonaa sida shir jiraayid uu kaga dhawaajiyay gudiga farsamada maamul-dhisidda dowlad goboleedka galmudug gudigan waxay sidoo kale ka sheegeen in la xaliyo dhammaan tabashooyinkii ay qabeen beelaha qaar sidoo kalena raaligelin buuxda laga siiyay bulshada galmudug dib u dhac ku yimid xulista xilbanaanta xilligan wixii ka dambeeya si toos ayaa loo gudageli doonaa xulista baarlamaanka cusub ee galmudug loona baahan yahay in xildhibaanada ay u diyaar garoobaan doorka cusub ee baarlamaanka galmudug inkastoo gudiga ay sheegeen inay xaliyeen khilaafka jiray haddana waxaa weli qaar la soo sheegayaa in beelaha qaar ay tabashooyin qabaan kuwaas oo ku doodaya in la bedelay saxiixayaasha rasmiga waxaa keliya la ogyahay in lagu heshiiyey in 20-ka xildhibaan ee ahlusunna si toos ah loo magacaabo balse aysan jirin wax kale oo la ogyahay oo xal waare laga gaaro hawsha qabashada doorashada galmudug ayaa qaadatay muddo badan waxaana dowladda soomaaliya lagu eedeeyey inay u qoran yihiin 69 xildhibaan iyadoo aysan jirin hal oday dhaqmeed oo lagala tashaday 6-daas odayaasha lasoo xulay in aysan ahayn kuwii rasmiga ee dowlad goboleedka galmudug guddoomiyaha guddigan waxa uu sidoo kale tilmaamay inay xalinayaan tabashooyinka ay qabaan khilaafaadka taasoo uu tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya ay isku diyaarin doonaan xalinta khilaafaadkaas waxaan ku wargelinaynaa odayaasha dhaqanka iyo islaamiyada siyaasadeed ee galmudug inaan si rasmi ah u gudageli doono xulista xildhibaanada ayaa lagu yiri war saxaafadeedka guddiga ay soo saareen geesta kale xalay guddiga farsamada maamul-dhisidda galmudug ayaa magaalada dhuusamareeb toobar waxay ugu fureen oo ku saabsan habka loo soo xulayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee galmudug odayaasha dhaqanka ee deegaanada galmudugga odayaasha aqoon korsigan loo furay oo saxiixayaasha dhismaha galmudug waxay ka kooban yihiin 46 mudane waxaana la bari doonaa habka soo xulista golaha wakiilada galmudug siminaarkan kadib ayaa la gudogeli doonaa xulista xildhibaanada iyadoo wixii intaas ka dambeeyana loo dareeri doono doorashada hoggaanka maamulka galmudugga odayaal badan oo ka tirsan maamulka galmudug ayaana xalay siminaarkan qayb ka ahaa oo dhuusamareeb ka dhacay waxay sidoo kale arrintan kusoo gaagaysaa xilli ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeere uu kasoo tegay magaalada dhuusamareeb xalayna uu soo galay muqdisho ra-iisul wasaare xasan cali qeere waxa uu bilaabay kulamadii kaga aadanaa waxyaabihii uu kusoo arkay dhuusamareeb geesta kale waxaa la tilmaamayaa in magaalada dhuusamareeb ay ka jirto saansaan ku aadan doorashada maamulka galmudug waxaana magaalada guud ahaan laga dareemayaa diyaargarowga doorashada magaalada gaalkacyo ayaana waxaa laga dareemayaa saansaan ciidan oo madaxweyne axmed ducaale geela xaaf waxaa la tilmaamayaa inuu ka cabsanayo ciidamada la sheegay in dhuusamareeb laga soo diray sidaa daraaddeedna odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada gobolka mudug ayaa waxaa la tilmaamayaa in askar badan ay siiyeen madaxweyne axmed ducaale geela xaaf ammaanka hoyga uu ka degan yahay magaalada gaalkacyo ayaana aada loo adkeeyey sidoo kalena guud ahaan magaalada waxaa la diiday in hub lagu dhex qaato aanan ahayn dadkii iyo askarta ay og yihiin dhammaan odayaasha dhaqanka axmed ducaale geela xaaf ayaa diidan wadahadal ula galo xukuumadda federaalk ee soomaaliya isagoo aan la ogeyn qorshihiisa xiga ee kaga aadan doorashada maamulka galmudug waxaana axmed uu tilmaamayaa in dowladda federaalk aysan waxba ka gelin arrimaha galmudug oo ay tahay in arrimaha federaalka ilaaliso doorashada galmudugna isaga mas-uul ka yahay axmed ducaale geela xaaf warar kale ayaa waxay tibaaxayeen in madaxweynaha galmudug uu dalbaday in 20 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka taasoo ay tahay mid uu ku qanci karo arrintaas dad badan waxay u fasirteen inay tahay in saameyn xun oo siyaasadeed ay reebi karto maadaama hadda ahlusunna loo ogolaaday in 20 xildhibaan la siiyo haddana axmed ducaale geela xaaf aan loo ogolaan karin 20 waxaa laga dhowr sugayaa go-aanka rasmiga ee xukuumadda federaalka kasoo bixi doona oo ku aadan doorashada maamulka galmudug iyo khilaafka axmed ducaale geela xaaf 40 garsoore oo la shaqaaleysiiyey balse waa la joojiyey shaqa gelidooda waxaana la tilmaamay in lacag yari dartood ay tahay maxkamadda sare ee xukuumadda federaalka ayaa may 2019 waxay shaacisay inay u baahan tahay 40 garsoore oo ka howlgala maxkamadaha darajada 1-2 codsiyada shaqadaas garsoornimo waxay maxkamaddu qabatay bartamihii juun 2019 kadibna waxay qaaday imtixaan loo galay shaqada garsoorayaasha xilligaas guddoomiyaha imtixaanka ee shaqadaas waxaa ahaa garyaqaan suleyman maxamuud maxamed oo madaxweynaha soomaaliya november 2019 u magacaabay inuu noqdo xeeraaliyaha guud u bedelayba axmed cali daahir 40 garsoore waxaayaa ku guuleysteen imtixaankii shaqada garsoorayaasha kadibna waxay soo mareen habkii xaqiijinta dhinaca ammaanka iyo nidaamka shaqaalaysiinta ayay sheeg ku dhawaad 5 bil kadib ayaga oo sugaya inay shaqo galaan ayaa guddoomiyaha guddiga shaqalaha rayidka xasan abshirow waxa uu soo saaray xaashi lagu joojinayo
qaadashada shaqaalaha abshiro waxa uu ku sheegay xaashida lagu joojiyay qaadashada shaqaalaha in la fulinayo amarka ra'iisul wasaare xasan cali qeere waxaa jira xog muujinaysa in sababta ra'iisul wasaare xasan cali qeere uu joojiyay qaadashada garsoorayaasha ay tahay dhibaato ka taagan dhinaca miisaaniyadda kaasoo sidoo kalena ila ku dhadhow xukuumadda soomaaliya ay sheegayaan in sababta ay tahay madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare xasan cali qeere oo aan iska aragti ka ahayn qaadashada shaqaale cusub waraaqda kasoo baxday wasaaradda waraaqda kasoo baxday guddiga shaqaalaha rayidka ayaa waxa ay ku qornay sidan iyadoo la fulinayo amarka ra'iisul wasaaraha waxaana hay-adaha ay waraaqdan sida tooska ugu socoto laydinku wargelinayaa inaan la qori karin ilaa amar dambe qorista shaqaalaha isku bedelka ee ka yimaada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda qoondo miisaaniyad leh ama aanan lahayn intababa sida daraaddeed wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo ay arrintan quseyso inay sidaas ula socdaan islamarkaana laydinku soo wargelin doono waqtiga ay munaasab noqoto ayaa lagu yidhi waraaqdii xilligaas kasoo baxday guddiga shaqaalaha rayidka waxaana la tilmaamayaa in ilaa iyo haatan wax shaqaalo rayid ah aan la qaadan ugu dambeyntiina madaxweynaha maraykanka ayaa jawaab kulul ka bixiyay gantaalada iiraan trump waxa uu xusay inay iiraan tahay dowlad nasiib badan maadaama uusan qof maraykan ah waxba ku noqon duqeymihii gantaalada ahaa oo iiraan adeegsatay inkastoo iiraan horey u sheegtay inay ku dishay 80 ka mid ah askarta maraykanka dhammaan ciidamadeenu waa ay bad qabaan islamarkaana waxyeelo yar ayaa gaartay saldhigyada ciidamadeenu weyn wax walba diyaar ay u yihiin ayuu trump ku yidhi khudbad uu shacabka maraykanka ugu jeediyay aqalka cad iiraan waxa u muuqataa inay dabciso taasoo ah waxa wanaagsan dhinacyadu ay arrintan khusayso oo dunida oo dhan cid maraykan ah ama ciraaqi ah kuma dhiman weerarka yidhi madaxweyne trump trump ayaa ku dhawaaqay in maraykanka ay cunaqabateen dheeri ah oo daran ay ku soo rogi doonaan iiraan ha yeeshee ma uusan sheegin wax caargudasha oo ka dhanaa weerarkii gantaalada taasoo khubrada ay u arkaan jawaab miisaaman madaxweyne trump ayaa quwadaha adduunka ay ku jiraan raashkii jeeno ugu baaqay inay ka baxaan heshiiska nugliyeerka iiraan ee 2015 islamarkaana ay ka shaqeeyaan heshiis cusub dhammaanteen waa inaan ka shaqeynaa sidii aan iiraan ula gaari lahayn heshiis dunida ka dhiga mid nabdoon oo ammaan ah ila wareedyo maraykankii yurub ah ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in iiraan ay si ku talagala ugu fogaatay inay khasaaro nafeed gaarsiiso militariga maraykanka si aysan xaaladda ugu sii darin gudaan daawadayaal wanaagsan taa warkii aad kala socoteen xulashada wararka nabadgelyo.